kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida meediya xoga xasaasi ayaan kula wadaagayaa fadland nala joog subskrab dheh calansida somaali t v soo falow garey qeybta facebookga yahuudda nagta ayaa laga geliyey islamar ahaantaasina waxa ay qireen tan iyo markii dagaalka xisbullah oo bilowday waa dhiig daadintii ugu badnayd tan iyo markii aan xisbullah dagaal la galnay ayay yidhaahdeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa nagta looga geliyey islamar ahaantaasina kax <laughs> iyo kala carar iyo holac iyo qaraxyo ayaa laga maqlayay saacadihii lasoo dhaafay xalay ayaa sidoo kale nagta laga geliyey waxaana halkaasi lasoo sheegayaa khasaare aad u xoogan yahuudda ya ayaa sheegtay in saddex qof ay ku dhinteen soddon iyo sagaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii nagta looga geliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn saddex jeer oo weerar ah ayaa caawa maqribkii lagu qaaday magaalada hayfa ee dalkaas yahuudda xisbullah ayaa maanta oo xad ah ku garaacday magaalada hayfa ee waqooyiga israa'el waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu dhiig daadinta badnaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday ambalaasta yahuudda ayaa sheegtay in weerarku uu sababay dhimasho saddex qof ah iyo dhaawac soddon iyo sagaal oo ay ku jiraan shan xaaladood oo halis ah oo laga yaababa inta aan warka akrinayno inay halkaasi ku baktiyaan kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaraxday binyamiin oo ku taalla koonfurta haifa hase ahaatee magaaladaasi xisbullah nagta ayay ka gelisaa mar kasta seeriga ayaa laga maqlayay ama la yeeriyey goobaha qaraxyada ama diyaaradda ay ku dhici rabtay ee magaaladaasi warbaahinta israa'iil ayaa sheegtay in halkaasi lagu kashifmay maadaama aysan ogaanin diyaaradda halkaasi ku qaraxday hubka difaaca ee yuhuudda haystaan idaacadda ciidamada yuhuudda oo soo xiganaysa ilo militari ayaa sheegtay in nidaamka difaaca cirka ay ku guuldaraysteen in ay ogaadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyaga oo sheegay in uu socdo baaritaan lagu ogaanayo sababta qaraxa ka dambaysay iyo sababta ay u ogaan waayeen diyaaradda halkaasi ku qaraxday qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa gebi ahaanba magaaladaasi kala carar ayaa ka jira qof walba meesha uu gali karo ayuu galayaa idaacadda ciidamada yahuudda ayaa sidoo kale soo xiganaysa ilo militeri oo xaqiijinaysa in weerarka binyamiina uu ka dhashay diyaarad ay soo rideen xisbullah wuxuuna ahaa kii ugu dhiig daadinta badnaa tan iyo markii dagaalka xisbullah ay la galeen yuhuudda jannaal labi-iyo toban ee israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo soo riday dhanka magaalada hayfa ayadoo ay qarka u saaran tahay gantaalada faraxa badan ee ku wajahan magaalada galiil ilo militari oo ay soo xiganayso raadiyaha ciidamada yahuudda ayaa ku nunuuxsaday in xisbullah ay ku guulaysteen inay khiyaameeyaan nidaamka difaaca hawada oo ay ridaan gantaallo si ay u qariyaan diyaaradda aan duuliyaha lahayn waa ayna ka faa'iidaysteen oo halkaasi qarax ayay ka geysteen warbaahinta yuhuudda ayaa isla gartay in ay xisbullah wareerisay nidaamka difaaca waxay sheegeen in gantaallo fara badan ay ku soo rideen magaalada intii ay ku mashquulsanaayeen ayay waxa ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn halkaasi nagta ayay ka gelisay oo caawa waxaa la leeyahay magaaladaasi waa y hol ciisa si kastaba ha ahaatee waa ay ka adeegteen caawa maqhribkii magaalada hayfa yahuuddina waxa ay leeyihiin waa markii ugu dhimasho iyo dhaawac badneed weerarada ay soo qaadaan xisbullah geesta kale wargeyska haares ee ka soo baxa yahuudda ayaa sheegay in tirada askarta maanta ku dhaawacantay lubnaan ay gaarayso siddeed iyo labaatan askari taas oo ka dhalatay gantaalada lidka taangiyada ee lagu ridayey aaga difaaca ay kaga juraan yahuudda warbaahintooda ayaa bannaanka keenaysa dhaawacyo tiro beel ah oo maanta soo gaaraya ciidamada yahuudda ee dhufayska ugu jira xadka ay la wadaagto lubnaan si kastaba ha ahaatee yahuuddii nagta ayaa laga gelinayaa oo weerar xooggan ayaa ku socda geesta kale ciidamada lubnaan ayaa sheegay in saddex askari ay ku dhaawacmeen weerar ay yahuudda ku qaadeen laba baabuur oo ay wateen ciidammada magaalada burj al mulk ee koonfurta dalkaasi lubnaan hase ahaatee waa ay ka badbaadeen intii <violin> kale ayaa la leeyahay weriyaha aljaseira ayaa soo sheegay in gantaalo laga soo ganay koofurta lubnaan kuna jeeday fariisimaha ay ciidamada yahuudda ku leeyihiin gobolka galiil halkaasi ayay ku harqinayaan sidaan horey u sheegnay magaalada galiil ayaa si weyn loo mashquuliyey isla mar ahaantaasina diyaaradaha <Rabbi> aan duuliyaha lahayn ayaa lagu garaacay magaalada hayfa dhinaca kale kanaalka labi-iyi tobanaad ee yahuudda ayaa sheegay in dab xooggan uu ka kacay dhowr goobood oo ku yaalla deegaanka tursid ee gobolka karmeel ee waqooyiga yuhuudda taasi oo ka dhalatay kantaallo laga soo riday lubnaan islamar ahaantaasina dalkaasi yuhuudda meel kasta deb ayaa ka kacaya qarax ayaa ku socdo weerar xooggan ayaa lagu hayaa maadaama reer kasa ay ayagana xasuuq ku hayaan ururka xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay duqeeyeen fariisimo ay ciidamada cadowga yuhuudda ku lahaayeen agagaarka xerada shomera iyo gudaha magaalada khaleed islamar ahaantaasina nagta ayay ka geliyeen waxaay intaasi ku dareen in ay gantaallo ku harqiyeen magaaladaasi amaba saldhigga ay ku lahaayeen yahuudda koonfurta magaalada alqawsah taas oo sababtay in ay gebi ahaanba gubato goobihii ay ku sugnaayeen sida warbaahinta ay qorayso ururka xisbullah ayaa saddex boqol iyo labaatan gentaal ku weereertay yuhuudda saacadihii lasoo dhaafay israa'iil oo kaatin ka taagan hubkani ay soo daldalayaan ama ay soo ridayaan ururka xesbullah israa'iil oo dhagaha farta ku haysato dagaalo badan oo jihooyin ah ayaa ku furan haddaba haddii aan ku horrayno ciidamada israa'iil ayaa sheegay in kooxda xesbullah ee lubnaan ay ku dhowaad saddex boqol iyo labaatan madfaac ku dhufteen meele ay degan yihiin dad rayid a oo israa'iiliyiin ah oo ku beegnayd maalintii ugu fadliga badnayd ee yahuudda oo u ah mar ay dabaaldegayaan fasaxyada ay yahuudda u dabbaaldegaan waa kala duwan yihiin taariikhdooda iyo muddada ay joogaan ama ay socoto waxaa lagu saleeyaa kalandarka cibriga ama yahuudda kaas oo sidoo kale loo yaqaano kalandarka yahuudda maalmaha ciidda ee yahuudda ayay ku jiraan maanta oo sabdi ah ayaa waxaa la leeyahay yahuud aad u fara badan ayaa is isku soo baxday ayagoo u dabbaaldegaya fasaxyadooda iyo waxay aaminsan yihiin hase ahaatee xisbullahi taasi maysan ka joojin oo saddex boqol iyo labaatan madfac ayay ku soo garaaceen أصاها تي الرسمية أهل لما ما دام يهود دا يهود لغا قرية وحكستو آنا لشيغين مدافع بدن مركي لصوت يهود دا أي تاقيهين دور قفود أي عنتي وماشي أو داكم لغا ديگي وحا أي ليهين دور قف أي أهل كاسكو داوا عنتي إسرائيل أي سيدو كلاقاتين dagaalka dhulka ah ee yahuudda ay rabaan in ay ku galaan xisbullah ama dalkaasi lubnaan hase ahaatee jilbaxa ayaa dhulka laysku aaystay markii afraad ayaa la leeyahay way gudbi la'yihiin oo halkaasi waxay mar kasta la kulmayaan dagaal aad u qaraar oo xooggan maadaama xisbullah ay awood xooggan ku leedahay halkaasi isla mar ahaantaasina yuhuudda ay u suuragalila'dahay in ay dhulweynaha lubnaan gasho si kastaba ha ahaatee yahuudda cadaab ayaa ku socdo marinka

taangiyo ayaa laga gubayaa oo qaraxyo ayaa loo dhigayaa saacadihii ugu dambeeyey marinka qase waxaa la sheegayay in halkaasi ciidamada yahuudda meel ay weerareen difaac in loo gala miinooyin loo aasa halkaasi dhagta dhiigga loo daray si kastaba ha ahaatee ciraaq waxbay soo tuuraysaa siiriya waxbay soo tuurayaan islamar ahaantaasina yahuuddoo idil habiin kasta waxa ay ku hoyanayaan god hoostiisa dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka